السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ إيداع وضيال ميلك استاد نقد داون إيسان كسور دواد ورك التلفزيون كعالم جاي ستار تي في ويدين كيمان يا حرون تي ستار تي في مقالة عير قابو ورك هدير ربي إدمو وحاود ديارين يدين لسو عدسيان إيقو عبد الرحمن أحمد السرة قد بدا وررك يقو قد دور كرون كو عالم كي يدل كانو يدين كد ديارينين وحا كامدا wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Soomaaliland ayaa soo gaaray magaalada Ceyr Gaabo professor Cabdisalaam Yasiin ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalku marayo sidoo kale waxa uu ka warbixiyay safar uu ku tigay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaaray magaalada Qabiidaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la furin doono xukunada ay maxkamaduhu ku ridaan dambiilayaasha ee dulka ku saabsan qaar ka mid ah saxufiyiinta Soomaaliland ee rugcadaaga ayaa ka hadlay sababta ay Soomaaliland tallaabo uga qaadi wayday socdaalka uu madaxweynaha Puntland ku yimi baran dawadayaal qodobada dhanka wararka caalamka aan idinka diyaarinayna waxaa ka mid ah Iran oo dalalka carabta ku eedaysay inay weerar ku qaadayaan ciidamadeeda dalka Nigeria ee qaaradda Afrikana waxaa lagu afduubay shaqaale saarna markab daawadayaal kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka iyaga ugu doorkaroon haatan iyo iminkana intaanan u gelin warkii oo faahfaahsan aan ka horeysiiyo qadar adeega bulshada.